shirkadda Trio Testing Corporation waa shirkad ka shaqeyn doonta hubinta caafimaad ee COVID-19 ee dadka ka dhoofaya garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Waxa ay bixin doonta shahaadada fayaqabka qofka in uu ka caafimaad qabo cudurka safmareenka ah ee COVID-19. Munaasabad shirkadda ay ku soo bandhigaysay hawlaheeda shaqo ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay talabixiyaha caafimaad ee COVID-19 ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, dhaqaatiir iyo marti sharaf kale. Dr. Ahmed Abdullahi Odowa, maamulaha shirkadda Trio Testing Corporation oo goobta ka hadlay, ayaa ka warbixiyay hawlaha shirkadda ee la xiriira hubinta caafimaad ee COVID-19 dadka ka dhoofaya garoonka. Aad aan ugu mahadcelinayaa dhaqaatiirta ka soo qayb gashay iyo ragga businessmanka oo ka soo qayb galay. Waxaan u mahadcelinayaa wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya. Dhammaantiin waa idiin mahadcelinayaa, aad iyo aad u mahadsantiin. Waxaana idiin ballan qaadayaa 24-hour service ah, haddana waxaan qabnaa wax shay la dhaho degdeg ama expedite, oo ah haddaad soo dalbato inaad ku baxdo 5 hours case-kaaga waa dhammayn karnaa. Positive iyo negative wuxuu yahay answer waa naga helaysaa. Awarka ugu yar oo wax ku bixi karo waa 3 hours. 3 hours haddaad igu soo wacdo 3 hours gudaheeda ayaan wax ku rabaa inaan ku qabto, waa ku fulinaynaa. Limitkeenuna waa 24 hours, sida regularka waa 24 hours. 48 hours maaha, waa 24 hours. 24 hours ka hor inaad noo soo sheegto waa kaa qabanaynaa. In the same price oo hadda yahay oo 30 yahay, laakiin haddaad u baahato in lagugu yimaado gurigaaga waa kugu imaanaynaa. Haddaad u baahato in lagugu yimaado goobtaada shaqada waa kugu imaanaynaa. Haddaad u baahato oodan soco karin oo any service aad u baahan tahay waa kuu samaynayaa. Haddii taamku kugu yar yahay ood rabtay inaad ka baxdo airborka Somalia International, haddaad rabtay inaad ka baxdo oo dibadda u dhoofto, annagaa kuu samaynayno haddaad 3 hour waqtigaa ka dhimanta. Dr. Maxamed Maxamuud Fuje, talabixiyaha caafimaad ee COVID-19 oo isna goobta ka hadlay, ayaa muujiyey muhiimadda ay leedahay hubinta caafimaad ee dadka ka hor inta aysan ka dhoofin garoonka diyaaradaha. Shaybaarkan cajiibka ah oo aan ku soo arkay maantay, waan islahayn ba xamar waa ku yaallaa. Runta waxa weeye qalabka yaallaa qalab aad iyo aad u cusub, waa cusub yahay. Istooga u yaalla, macnaha kaydka u yaallaa, wax lagu baarahayaan uu aad iyo aad u fiican yahay. Proseska sida la ii fasireena waa sidii waafaqsaneed oo loo baari lahaa COVID-19-ka loo baari lahaa. Waxaase la yaab igu sii noqotay in muddo 1 saac ee bar ah ugu badnaan lagu heli karahayo jawaabta. Arrinkaas waa arrin fiican wey. Maanta khabiriinta Turkiga oo meesha jooga ayaa intaasaan ka hayaa. Waa meel lagu kalsoonaan karo. Aan rajaynayo inay ummadda Soomaaliyeed uga bixi karayso ciriiriga badnaa ee ka jiray, weliba dadka duulimaadka aadaha ayaa uga bixi karaan. Aad iyo aad ayaanan u soo dhaweynaynaa dadaalada noocaas oo kale ah ee wadaninimada ah oo ragga kaadirinta ah ee Soomaaliyeed. Doctoressa Zahra Ciisa, madaxa shaybaarka qaranka ee wasaaradda caafimaadka, ayaa ka mid ahayd dadkii ka hadlay kulanka. COVID-19 wuxuu ahaa dhibaato wadanka ku dhacday. Dad badan oo jecelnahay waa dad badan oo maaragtay sheeg aan noo geeriyooday, shaqo badanna waa qabanay. Laakiin waxyaalaha iga faa'iiday waxaa ka mid ah in maaragtay laabab casri ah oo sida hadda meeshaan aan joogno laabkan Trio Testing ay hadda fureen, iyo kuwo kaleeto badan oo lamid ah in wadanka la keenay lagana furay. Marka horena wadanka dhan maxaan ku dhahay wuxuu ahay markii COVID-19 la baarayay, waqtigii kayskii ugu horreeyay la ogaaday oo March 2020 markii kayska ugu horeeyay Soomaaliya la sheegay in wadanka dhanba uusan xataa oolinin wax lagu baaro. Haddana aan maxaan ku dhahay sheeg meelahan oo weliba adana mashiinada hore annaga xataa shaybar ahaan noo yaalla kuwa ka casrisan la keenay, waa ku faraxsanahay. Wasaaradda caafimaadkana waxay bixisay heshiisyo kambaniyaal dhowrana way siisay sidii dadka maxaa la dhahay loogu shaqeyn lahaa si hufan, si ay maaragtay dadka u heli lahaayeen maxaan ku dhahay serviskii u baahnaayeen. Maareeyaha garoonka diyaaradaha Muqdisho, Cabdi Ashkire, ayaa soo dhaweeyay barnaamijka hubinta caafimaadka ee shirkadda Trio Testing Corporation. Arrintaasi way fududaan doontaa. Aniga laftiga ayaa ka mid ah dadka mar dhow rajo ka qaba inay ka qaataan shahaado badqab kambanigan, oo inaan safar aado baan rajo ka qabaa. Sidaasoo kaleeto dadka kaleeto oo ka dhoofaya halkan waa saasoo kaleeto kambaniga waxaa u rajaynaynaa shaqo fiican, dadaal
شق فضودين يو إنه عن كجيستو أرنت يضع إنه قيب في عن كنقطة وعكلا تمشي وما نسوي استاجين وإذا لش غيرنا عمل نسينا أنت تبرت يا إذا كان واحد يرفع شيء نضدك هوشاس إنك جسوا بعضا إن الله في الله يدون تان متكم ده دقاتير التركي ده كهول قال يا حرمها الشركة ده وإينا مناسبة ده كهذا شيء أي قيح ده مهمة ده أي أو إمادين دلك شركة ماريت يد شركة جروب جروب بيلا بيلكتا يد شركة اللي يرهدو وحن كفر أحسن هاي إن تريو تيستين كامبني ديغا لكلاقي قادنو بسمها testing coronavirus tiro shirkada adna waxaan ku faraxsanahay inay noo soo dhamaatay sameeski laboratory ugu talagalnay in aan ka dhisno magaalada muqdisho laboratory ga isla dhisnay shirkada tiro testing company iyo shirkadeena oo ah airyid waxaan ku faraxsanahay inay maanta noo soo dhamaatay ayna tahay shirkada ugu horeysay ee Soomaaliya laboratory zakriya ahmed muuse tv ga shabelle muqdisho